مزيد عبد محمد يوسف أو كمك عدير عبد الدائرة أو أضيق الدقمدة الدلالة سبل كوشن أضيق يديب عنها وحان كشيغة هيا ماشن وان دولة دو أشيغة هيا هي الددوينها ماشا الدلالة سبل كوشن اللي يراد تاريخ لحية طبعا محوها دكي لقوري هيا سانقور وود لقا قوري هيا إلي عانقا دينا عانقا عانا لقا قوري dena aniga soo dameeyay laga qoray MCA ga meesha laga soo doortay orod uu lagu dhaxmaray waxa inta ay sii dheer hadaan odayga meesha warka markaan maqlacayay oo nin laba isoo sheegay 8 km ana ka lugay sanguur aan tagay saddexda saac intaan ka kacayay maxuu aha daloolo inaan 4ta saac tagay maxuu ahaayay sanguur aan tagay xaaladda saa u socotay markaan arkay in li yiri maxuu ahaa waan li imaani inaan haddana soo lugay ninkii aan dooranay MCA loo ahaa gaarigiisoo ka duulahay inuu gadaal iga soo gaaray gacantan uu ii taago siiga ugu dhaafay ballaja inuu tago dad ka soo qoray anoo dadku isku sii arooriyo siwlad iyo cidul ay soo baxdo jidka aan tuban haddana siiga inuu lagu soo dhaafay waxaa gacanta loo taagay ninkii darawalka ahaa bye bye annaga haddaanan ahayn waana inji Kenya ama aana ka xisaabsanayn sanguur wood ama ninka asaga ee nin MCA oo anaga aan soo doornay uusan ahayn sida ayada waxay lagu qabsatay baan rabnaa jawaab degdeg ah in la siiyo haqi u soo baxay sanguur wixii anaga naga qadiyay hadaan la sabla caution daloolo waxaan rabnaa jawaab degdeg ah waxay lagu qabsatay in loo sheego ninkan ayaa leeyna dowlad kale oo eersanayna malaha anaga dadweyne aan eersanayna malaha waa wiilka laga soo doortay meeshaas sabla caution ga laga soo doortay weeye maxuu ahaa sanguur weed laga soo doortay weeye waa ninka la yiraahdo maco maxuu ahaa faarax maco bare dadkii dooranaya u taagnaa baan ahay waliba aniga khaas ahaan magac aan u bixiyay baa jirtaa haa in maqlo si fiican haa in dhageysto ila aad aan waxaan u sheegahay ninka waxaan u bixiyay oo ogsoon yahay reebal la jeer hadalo laba rooble daacadnimada aan ugu shaqeynay shalay wuxuu ugu qabtay ilaa taariikh 16 dadkii maxuu ahaa sanguur oo yar shaqadii laga qoray waxaan rabaa daloolo wixii ka qadiyay degdeg inuu looga soo jawaabo hadduu yahay MCA meesha aan ka dooranay ninkii aan ku daareynay in ilaah hadduu diiday u geeda dhiseynay ninkii isagaaba shalay durdur igu durduray anigoo fadhiya cadaygayga xafiiskii daloolo weyn waxaan la markuu shalay la yiraa wuu soo baxayaa warma 200 ba ma 100 ba oo qof oo miyuu shaqo ku qori inuu xafiiskayga jajabiyo uma qabil aniga waxaan ahay odayga daloolo weyn cabdi maxamed daqanaan ahay daloolo weyn way baahan tahay xiim aniga waxaa la yidhaahaa cabdi cali maxamed waxaan ku magac dheerahay cabdi madaxi go'adamka daloolo miidina waan ahay wixii aan arkay iyo wixii ilaahay ugu ogyahay sheegi meejan waxaa la yidhaahaa sublocation daloolo miidi iyo daloolo weyn isku jiraan baan ahay waxaa weeyo meeshan boqolaalo qofaa ku nool waa nala kor maray waa midii koowaad dowladdii aan soo dhisnay dhaqaalihii u horreeyay oo dhadhaqaaqi nalooba sheego wax horaama la soo sheegay maba jirin hadday aheede yaaba hadda shalay soo shanqartay hadday soo shanqartay waa nala kor marmari hayaa gaaridaas siigada nagu gadinayaan dad xaq la soo manihin waay dadkii madaxda ahaa ama gafan ha ahaado ama imbi ha ahaado waxaan u sheegaynaa arintaas ayada inaan ka xunahay shalay in garkina la salaaxayay walaalowna la lahaa haddana nala kormarmari hayo marka waxay nagu qabsatay degdeg in looga soo majiibaan loo baahan yahay duqeydii horaan la qabaa arintaa waan ka xunahay waan ka xunahay deeqda ilaahay baa bixiyaa laakiin wixii soo baxo in la wada qaybsado la wada cuno yay xaqqa islaamka iyo diinta gaalka diinta muslimka way dhigaysaa laakiin in isku korso socdo oo xuquuq insaanka lagu ciyaaro ma aha oo ilaa intay dhahan baan la qabnaa waa run shalay dhibaatada ninka ugu suubay annaga hadoo go dhan baan kuurihiisa gureyno ku daaleyno intay duqayda sheegan baan la qabnaa aniga magaciiga saddexan waxaa la dhahaa Salaad Cali Xuseen qalin qabanay mashruuca caanka ee loo yaqaano NYS project oo la siiyay 180 nafaas in la siiyay oo loogu talagalay inay dhalinyarta ma aragtay fursada lagu siiyo kuwaasoo markii shalaytu waxa dhacdayna si daro mashruuca iyada ah sida aanay sharci wadanka ku yaqaano meel nin MCA uu ka soo gelay
ما أقاني وحالي شيء إن شاء الله يتوه دقيقة دي صلاة دي هراء أروتي هالكن ككلهن حوله هذي كتجن بيره هذي كتجن بعشرة هذي حرين أوارت أنفرها بدن الوجره وقت بدن بحين سجال كيلومتر أنت كتجن مش دقمة الله دلوله ميدي إن تجن سانغوري أو هالكامر كتجن أو مشروع أو بلاودي إن إنتفيرنس أما ما أرتي خلا لاسوك كي إنك MCA جها أول ده فرح معه marka ee waxaad aaday mashruuci ninkaas inuu maartay u dhaho dalolo midi ama dalolo weyn ama dalolo sub location wax la dhaho buugay kuma qorno inuu dhaha la sheegay oo 10 nafaas baa la sheegay in la siiyo markii 10 nafaas hata lama siinin duqeydi meesha tageen dhalinyartoodii shalay dhan qoraxday tagnay markay soo laabteen kitaabuhu isku laabtay kabta iyo meel kale uu aaday 10 ka saac buu soo maray deegaanka ee degnaayeen hata salaam uu qoro ay ku wada tagen aan waxaan u sheegina sharciiga wadanka constitutionka marka fiiriso functions of MCA ama shaqada lagu targalay waa in imaartay ay sharci dejin ee countyga ay u sameeyaan waa in oversight waxa la dhaho ay sameeyaan ee maartay county government ay ku sameeyaan iyo maartay in representation ay sameeyaan dadkii soo doortay inay matalaan oo si cadaalad ah ay u shaqeeyaan aniga waxaan arkaya laba bilood kaliya uu kursi ku fadhiyay ninka Faarax Macuul la dhaho waxaan leenahay dadkii shalay soo doortay haduu maanta sida u galay anaga maxaan leenahay dalolomiidi anoo dhalinyarada afkooda ku hadlaayo duqeydii hadalkooda rumeynayo kalsoonideena waan ka laabanay waxaan qaadanayna will file a petition against him waxaan ka qaadanayna anaga maartay sharci baan ka qaadanayna sharci waan ka seenaa waqtiga la dhahay ilmahaas ka korsay hajoog hadda lama joogo dadku wax bay barteen ani halkan waxa gaarisa kaga soo wada halkan in keenay deegaankan ku dhashay aan ka soo jeedo waxa waaye duqeydii adeeryashay abayashay hooyoyinkay shalay dhibaatada loo geystay mana san ogolaaneen in lagu tunto umadan way rafaasantahay dalolo konton iyo afar sano ee Kenya xurid haystay istaal ma qabta maalin kasta meeshan biyaha way ka burbursan yihiin iyo xaasad dad ku qaada fursadii yaraa dawladda u soo bixisay fursadii yaraa la siin lahaa haduu nin siyaasi asaga af u dhigtay waxaan u baaqaynaa mooshimuha honorable shuriye ninka asaga MP ga area ga asaga waxaan u baaqaynaa arinta inuu daban galo ana waxa ogeyn NYS inay tahay national project male county ay ka soo gali ama MCA influence uu ku lahaani shalay waxa lishay inuu tagay balij inuu tagay meesha dhulka kuunyada la dhaho inuu tagay sanguri uu dhahay mashruuca ana keenay waxaan ogeysiinahay dadweynaha sanguri war degan mashruucaas inuu yahay mashruuc madaxweynaha ka socdo dawladda sara DC ga regional coordinator ambassador salax waxaan u baaqaynaa inay create green dadka shalay waxa la dhaho community conflicts in isku dir imaatay qabyaalad meesha laga sumeeyaa u sheegaya anaka hadaan dololo miidi aanahay dhalinyarti hooyoyinka wax garadka qoonyaalka culimadiin gisaaka waxaan u soo baxnay inaan cambaareyno mashmiwa Faarax Macuul oo laga soo dorto degmada Sankuri ward shalay dibki iyo qabyaaladii oo halka ka sumeeyay